bismillahi raxmaani iraxiim ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xamse cabdi barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u anbabaxay magaalada siol ee caasimada dalka jamhuuriyadda kuriya halkaasi oo ra-iisal wasaaruhu iyo wafdigiisa ay kaga qeybgeli doonaan shirmadaxeedkii ugu horeeyay ee dalalka qaarada afrika iyo kuuriya kaasi oo qabsoomi doono afarta iyo shanta bishan juune shirka ayaa waxaa looga wada hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee ilaa naaaiyo kontumeeyadii soo bilowday ee udhaxeeya dalalka qaarada afrika iyo jamhuuriyada kurea waxaana inta uu shir madaxeedka uu socdo oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda qaarada afrika madax ka socota midooda africa iyo bankiga horumarinta ee africa lagu eegi doonaa sidii iskaashi weyn ay labada dhinac uga yeelan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha horumarinta kaabayaasha iyo weliba horumarinta ganacsiga iyo kobcinta guud ahaan dhinaca farsamada iyo tekhnolojiyada shirka ayaa waxaa sidoo kale diirada lagu saari doonaa dhibaatooyinka dunida soo wajahaya oo ay kamid yihiin saameynta isbeddelka cimilada ay ku yeelatay caalamka gaar ahaan qaaradda afrika iyo sidoo kale cunoyarida iyo dhibaatooyinka xagga caafimaadka iyo tamarta ka taagan waxaa sidoo kale shirka looga hadli doonaa qaaradda africa oo runtii dalalka ku yaala loo arko in ay yihiin meesha mustaqbalka dunida ay u socoto sababtoo ah kheyraadka dhex cigaaga qaaradda africa iyo sidii ay uga gacansiin lahaayeen dowladda kuureya warshado wax soo saara iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada xagga shaqa yarida ee ka jirta qaaradda africa oo runtii hadda dadkeedu ay ku dhow yihiin haafar bilyan oo qof oo boqolkiiba lixdan ka mid ah ay yihiin dhalinyaro da-doodu ay ka yartahay shan iyo labaatan taasi oo shirku uu ahmiyada saari doono sidii looga faa-iideysan lahaa xoogaasi da-da yarta qaaradda africa ra-isal wasaar xamse cabdi barre ayaa waxa uu khudbad ka jeedin doonaa madasha shirka oo uu kaga hadli doono horumarka ay sameysay xukumadda soomaaliyeed muddadii ay hadda jirtay ee dhinacah amniga horumarinta xagga dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada waxaana ra-iisul wasaaruhu inta uu joogo madasha shir madaxeedka jamhuuriyada kuriya iyo dalalka afrika uu kulamo goonigooni ah la yeelan doonaa maxda qaarada afrika ka socda qaarkood oo ay kawada hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqandhaqaale iyo siyaasadeed ee u dhaxeeya soomaaliya iyo dalalkaasi